بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إخواني في الله، مركلة إيو دردارن كيني وقو مركان لينها دردارن كينا وحب رجلنا وحي تهي يعني هي قفك وحياله اسكو دفاعي لها مركان نوحا سوق أظن إن قفك ريوح وروائنه اس دفاعه اس دفاعه شياطين الإنس والجن وحياله لازم كأي مهم كأه أي تهي إنو سمي وحا كمده إنو كتب وحو والبو كيني كرايه إنه شيطان ودبادو يعني وحول البو الله سبحانه وتعالى كافة جين كره شيطان أي يعني هي وكل من كره يا وحول البو شيطان كل من كره نسيده وكر عكسي هذا الله تبارك وتعالى أيه كافة جين يا سيدا تتوح اسكت ديسا وحيلها شيطان كل من يا وحكم ده سيدا موزيكا إن الجوجي سيد وحكروا كم ده سيدا بنتا إن الجوجي سيد وحكروا كم ده إسلويني ده يكبرك inaad joojisid waxaa kaloo ka mid ah yani waan soo koobeynaa macnaha mabada koobi kara wax walba shaydaan dabcan yani ku dhaweynaya laakiin waxaan isku dayn biqadar istitaaca inaan un inta aan ilaahay subxaana wa taala garasiyo inaan ka hadalno waxyaalaha marka shaydaan ku dhaweyn waxaa ka mid ah in aad noqotid qof yacnihi jecel xanta ama si yacnihi gayr mubaashir ah ama si indirect ah ayaad u samaynaysaa adigoo laakiin rasmi aanan abaareynin xanti waxita sidaa dadka isku day biidin ilaahi tacaala wax walbo shaydaan ku dhaweyn karaya inaad yacni xirtid joojisid wax walbo allah subxaanahu jala jalaaluhu yacni ku dhaweyn kara inaad samaysid oo ay ka mid tahay daacaadka salaada runta yacnihi qur-aan dhegaysiga akhrinta axaadiista tafsiirka dhegaysigooda ama barashada diintaadoo dhan haddaan soo koobno isku day marka wax walbo allah subxaana wa tacala kuu dhaweynaya inaad ku dadaashid wax walbo shaydaan kuu dhaweynaya inaad ka fogaatid hada wallahu aclam wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh